كل أنتوا ناقص عندنا وضيع الكسور الوادا وركي وجودن بيجي الصومالي يرجع رهن دجال كقولس يكسر عنه يوم جال وحنا نقوله يسومالي لأنه مد والبقو شيء إنه كوج عنصر يرجع إسلام مركان مد كقلق السارح وجن وكوج يحل حجه وصل جه هل كان وحنا نقوله وداق دنا وركي وجودن بيجي بل صدا هر توركن aan ku bilaabee faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool kaasoo u dhaxeeya ciidamada somalilan iyo sidoo kaleeta kuwo dadka deegaankaee la magac baxay c c dagaalkan ayaana markaasi waxauu ka socdaa ilaa iyo saddex jiha oo ah duleedka magaal madaxda gobolka sool waxaana siyaabo kala duwan ama guud ahaanba si weyn looga dareemayaa maanta magaalada iyo deegaanada hoos yimaada dad goobjoogayaala ayaa soo warinaya in dagaalkan uu yahay mid xoogan isla markaana dhinacyadu maanta ay waxba isku reeban isla markaana hubka nuucadiisa kala duwanay isku adeegsadeen waxaana goobaha qaar ama deegaanada qaar laga maqlaya markaasi dhawaqa hubka culus oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada laasacanood ee xarunta gobolka soola wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dagaalkan culus ee ka soconaya dulaadka magaalada laascaanood ayaa sheegaya in dagaalku marwalba marka ka dambeyso oo sii xoogeysanaya isla markaana uu ku sii fidayo buuro markaasi dhaca bariga magaalada labada <saw>... dhinacba waxay u muuqdaan kuwo wax kasta huraya si ay guul uga gaaraan dagaalka iyadoo somalilan xoogga ay saaraysa in ciidamada deegaanka markaasi ay dib u riixdo isla markaana ay samaysato fariisime iyo sidoo kaleeto saldhigyo cusub balse ciidamada a c c ayaa iyaguna doonaya markaasi inay ku dhowaadaan dhinaca taliska gooja caddo oo markaasi ah saldhig muhiim ah oy gacantai ku hayaan somaalilan bariga magaalada gaar ahaan buuroleyde magaalada laas carood ayay somalilan maanta xoogga saartay inay dib u qabsato iyadoo markaasi goobahan gacanteeda ay ka baxeen lix iyo labaatankii bishii labaad ee sanadkan hase yeeshee waxaana halkaasi ka dhacaya markaasi dagaal culus sida ay soo warinayaan dad goobjoogayaala oo ku sugan magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool waxaana mar walba marka ka dambaysa oo u muuqanaya dagaalka ka soconaya laas canood mid sii xoogaysanaya dhinacyaduna waxay u muuqdaan kuwo helaya markaasi dhiig cusub ama gurmadyo kala duwan oo kaga imaanaya markaasi meelo ka baxsan halka lagu dagaalamayo ooah duleedka magaalada laascanood haddaba dagaalkan culus ee ka soconaya duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxaa warar ka soo saaray dhinacyada ku dagaalamaya ama dagaalkuuu u dhexeeya waa s c iyo somalilan haddii aan ku hormaro dhinaca sc c guddiga samata bixinta ama guddiga saddex iyo soddonka ah ee s c oo ka hadlay dagaalka ka soconaya duleedka magaalada laascanood ayaa waxa ay ku eedeeyeen somaalilan inay dagaalkay soo qaaday iyagoo sheegay in ciidamada somalilan ay waaberigii hore ee saaka ay bilaabeen markaasi inay weeraraan fariisimaha ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada laascaanood waxayse sheegeen markaasi inay guul ay ka gaareen ciidamada a c c isla markaana jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkan ka soconaya duleedka magaalada laascanood ciidamada militariga somalilan waxaa maanta dhowr jiha oo kale ah galbeedka bariga iyo sidoo kaleeto aagga maraagga weerar gardarro ah kaga soo qaaday magaalada laascaanood ciidamada somalilan iyagoo soo waeraray fariisimihii markaasi difaaca shacabka a c c waxayna iska difaaceen shacabka markaasi weerarkaasi bahalnimada ah oo ay soo qaadeen ciidamada somalilan ayaa lagu yihi war qoraal oo ka soo baxay guddiga dhaqanka a c c isla markaana ay kaga hadlayaan dagaalka laascanood ka soconaya iyagoo guulo ka sheegtay isla markaana sheegay in somalilan khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi dhinaca kale somalilan ayaa war ka soo saartay dagaalkan culus ee ka soconaya xilligan duleedka magaalada laascanood kaas oo markaasi bilowday waa berigii hore ee maanta waxaana ay somaalilan dagaalkani ku eedeysay s c c ama waxay ugu yeertay markaasi ciidamada huwantaa ee ku soo duulay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool in ay weerar ku soo qaadeen fariisimahii ciidamada somaalilan ay ku lahaayeen duleedka magaalada warkan kasoo baxay somalilan ayaa lagu yihiy ciidamada qaranka ayaa dharbaaxo ku dhuftay ciidamada huwanta ah ee ka dagaalamaya laas canooda fariisimaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ee laas canood waxaa maanta weerar qorsheysan kusoo qaaday ciidamada huwanta a isgarabsanaya ee ka kooban maamulka puntland koox hargagixisa iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka ee la qalday ayaa lagu yiray warkan ka soo baxay somalilan ciidamada qaranka somalilan oo ay maanta u ahayd maalin ay bulshada markaasi jamhuuriyadda somalilan ay la qaataan dabaaldega lasoo noqoshada madax bannaanida qarannimada somalilan sideed iyo tobanka mey laba iyo soddon sana markaasi laga xuseeyey maanta dhammaan deegaanada somalilan iyo gobolada dalka balse fariisimihii ciidamada qaranka ee ku sugnaa aagga gooja cade oo ah markaasi gobolka sool isla markaana xilligaasi ku guda jiray dabaaldegga xuska sideed iyo tobanka mey waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiya deegaanka iyo ciidamada puntland kuwaas oo doonayay inay dhibaateeyaan balse waxaa ka hortegay oo isla markaana dharbaaxyo kulal ku dhuftay ciidamada qaranka somalilan ayaa lagu yiray warkan kasoo baxay taliska somalilan marka laga yimaado sheegashada labada dhinac ay ku aadan guulaha ay ka gaareen dagaalka ka soconaya magaalada laascanood warar hoose oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan ay markaasi u geystay khasaare kala duwan oo dhinacyada gaaray isla markaana a ku dhinteen askar fara badan oo kamida dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kaleeto saraakiil kamid a kuwa hogaaminayay ciidamada ku dagaalamaya duleedka magaalada laascanood <muchas> oo kasoo kala jeeda ac c iyo somalilan geesta kale madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa waxauu si adag kaga hadlay dagaalka ka soconaya magaalada laascanood mar oo ka qeybgalaya xuska sideed iyo tobanka mey oo markaasi guud ahaanba looga dabaaldego deegaanada somalilan waxaana madaxweynaha somalilan uu sheegay in dagaaladii xiligii dowladii dhexe ee dalka ka dhacay gobolada waqooyi ay kuwa hadda ka soconaya magaalada laascanood dhammaantood laga soo abaabulay puntland isla markaana puntland ay ka dambeyso guud ahaanba dagaaladii hore kaga dhacay deegaanada somalilan iyo sidoo kaleeto kuwa hadda ka soconaya magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool madaxweynaha somaalilan uu ka hadlayay dagaalka laascanood ayaa waxauu yidhi dagaalka laascanood marna joogsa maayo inta taaka ka mida dhulka somaalilan ay cadow ku sugan yihiin ama xaduuddeenna ay joogaan ragga hadlayo dagaalku waa uu soconayaa wakhtigii uu doona ha socdo ayuu yidhi madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi uu ka hadlayay dagaalka ka soconaya magaalada laascanood isla markaana si weyn ugu eedeeyey buntland inay ka dambayso dagaalka isla markaana waxaa dhibaatada iyo guud ahaanba colaada ka abuuraya ay yihiin magaalada laascanood madaxda maamulka puntland warkan ka soo baxay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ee ku aadan dagaalkan culus ee ka soconaya magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool islamarkaana uu sheegay in dagaalka laascanood uusan joogsan doonin ama ka soconaya gobolka sool inta taaka ka mida dhulka somalilan ay joogaan wuxuu ugu yeeray cadowga kusoo duulay somalilan oo uu kala jeeda markaasi ciidamo puntland uu sheegay iyo sidoo kaleeta koox argagixisa uu sheegay inay ka dagaalamayaan magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxa ay imaanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni oo uu sheegay in puntland hadda wixii ka dambeeyey ay si toosa u garab istaagi doonto dadka reer s c ee dagaalka kula jira somalilan waxaana uu madaxweynaha puntland xilligaas uu sheegay in puntland ay qaadi doonto tallaabooyin cadcad uu ku aadan dagaalada ka soconaya magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool haddaba daawada inala joog halkan waxaan kugula wadaagi doonaa hadba wixay warar ay ka soo kordha dagaalkan culus ee ka soconayaa duleedka magaalada laascaanod ee u dhexeeya somalilan iyo sc c inala wadaag aragsidaada